soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee diblomaasiyadda iyo bariga dhexe weliba warar degdeg ah qatar oo joojisay soo saaritaanka shidaalka waxaa sidoo kale la bartilmaameedsaday shirkadihii tamarta oo sifaynta shidaalka macnaha ka shaqayn jiray ee dalka qatar ayaa sidoo kale istaagay maraakiibtii waaweynaa ee shidaalka qaadi jiray oo sidoo kale istaagay kadib markii Iiraan duqeymo ee ooda ooga qaaday qatar iyadoo oo aana wax shidaal ah macnaha hadeer aan la soo saari karin marka hore waxay ahayd shidaalkii mari jiray marinka Hormuz ayaa la xiray caalamka u kala gooshi jiray ama sida aan ognahay ba caalamka shidaalkiisa iyo badeecadiisa inta badan boqolkiiba 30 waxay maraan marinkan Hormuz ee Iiraan haysato oo ay joojisay ama gabi ahaanba ay ku dhawaaqday oo ay xirtay saacada la soo dhaafay qatar ayaa sidoo kale waxay joojisay wada shaqayntii ay la shaqaynaysay Iiraan sidoo kale waxay xirtay safaaradii Iiraan oo ga taalay qatar ayay xirtay waxayna ku dhawaaqday argoosi degdeg ah ayay ku dhawaaqday qatar dabcan waxaa la isweydiinayaa qaabka ay dagaalkan u bilaabi doonto qatar nooca uu noqon karo ilaa iyo haddana waa laga warsugayaa dagaal in ay macnaha iska caabin ay bilowdo qatar sida aan ognahay qatar waa wadan dhisan oo macnaha ay sheegay dhaadheer iyo wax walba ka dhisan yihiin marka aad bay u adkaanaysaa in ay dagaal qaado kafool ah oo ay ku qaado Iiraan sida ognahay Iiraan iyo bariga dhexe qolooyinkan carabaha ama khaliijka aad ay iskugu dhow yihiin gantaalaha guuxooda ka dheereeyo ee ilbriqsiga macnaha wax walba dukumdaakub ooga dhigahayo ee haystaan qolooyinkan Iiraaniyiinta ah iyo sidoo kale oo lagu magacaabo Fatah 2 ayay u isticmaalayaan in ay burburiyaan daaraha dhaadheer iyo waxyaabahaasi oo hadda marka wadada kaliya oo qatar u furan ayaa waxa la isleeyahay inay tahay wada hadal iyo in macnaha arimahani ay ku soo dhameyso wada hadal oo ay macnaha kala shaqeyso Iiraan in ay wada hadalo iyo waxyaabo noocaas ah balse hadii ay tiraahdo macnaha waa isdifaacaya aad bay u adkaanaysaa oo waxa fududaanayso Iiraan inay burburiso daarahan iyo waliba infrastructure-kan iyo wadooyinka iyo waxa qatar ay kumanaanka sano soo dhisaysay iyo waliba imaaraadka ayaa aad u fududaanayso in ay macnaha burburiyaan qolooyinkan Iiraaniyiinta ah oo dagaalkan aanu macnaha talada ugu jirinba in ay joojiyaan maadaama Mareykanka uu ka dhaga adeegay in uusan weerarkan qaadin ama uusan ka fiirsanin dagaalkan hadeerna reer galbeedkii iyo waliba carabihii ayaa calaacalahayo waxay leeyihiin dagaalkan Iiraan ha joojiso dagaalka Iiraan goortii ay lahayd yaa la qaadin bal lama joojinaynin oo macnaha ay sheegay lagama istaagaynin hadeer markii la ogaaday awoodda Iiraan ayaa waxa la leeyahay Iiraan ha joojiso miiska wada hadalka ha imaato waliba Donald Trump oo siyaasitaan ah arimahaasi u dhahayo sida aan ogeyn jamciyadda qurumaha ka dhaxayso shirki ka dhacay ee shalay ama habeen hore ka dhacay waxaan ogeyn in macnaha Mareykanka uu aad ugu jeesjeesay Iiraan representative-kii ama ninkii matalahayay Iiraan in uu ku jeesjeesay oo xitaa macnaha ay sheegay dignity-ga iyo sharafta uu leeyahay magaciisa uusan ugu dhawaaqin ayada oo yasitaan heerka uu ka gaaray xitaa qaab dawladnimo uusan u recognize garin ama uusan u aqoonsanin safiirkii Mareykanka ka socday ee jamciyadda qurumaha u dhaxayso fadhiyay habeen hore sidoo kale Sacuudiga waxaa saaka drones lagu bartilmaameedsaday shirkad sifaysa shidaalka oo Iiraan ay ku bartilmaameedsatay shirkadda Sacuudi ah oo sifayso shidaalka waxaa sidoo kale la bartilmaameedsaday xarunta ugu weyn oo lagu magacaabo Rastanura ee shidaalka macnaha ay sheegay sifayso ee Sacuudigu leeyahay Sacuudiga ayaa sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in uu xiray safaaradii Iiraan uu ku lahaa isla markaana uusan indhaha ka laaban doonin weerarada Iiraan ay ku hayso Sacuudiga sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in uu isdifaaci doono qolooyinkan sida aan ognahay bariga dhexe ama khaliijka iyo waliba carabaha Mareykanka ayaa lacag balaayiin kaga qaatay hubkan macnaha ay sheegay la isticmaalo sheegay rudada dheereeyo iyo waliba hubabkan iyo gantaalahan ballistikada ah iyo waxyaabahaasi oo dhan asaga oo inta badan aana gacanta u gelin balse difaaca hawada ayuu si difaaca hawada waxa tijaabisay imaaraadka carabta waa ugu shaqeyn waayay saacadihii la soo dhaafay imaaraadka carabta oo lacago balaayiin ah ayuu Mareykanka uga qaatay balse ilaa iyo hadda waa ay u shaqeyn laayihiin in hawadoodii ay difaacaan sidoo kale Mareykanka wuxuu u ballan qaaday carabahan malaayiin lacagana uu uga qaatay sida aan ogeyn
maraykanka oo macnaha ay sheegay xataa diyaarado lagu abaalmariyay sida aan ogeyn Donald Trump markii sidaa loo soo doortay wixii ka dhacayay soo dhaweyntii carabta ay u sameynaysay in macnaha uu u ballan qaaday inuu difaaci doono wax walba oo uu imaado uu ka difaaci doono ayagana dabcan ay isdhigteen oo macnaha aysan macnaha ay sheegay isku kalsoonaanin iyo munaafiqnimada uu isticmaalay ayaa ah inuu ballan qaaday difaac balse ilaa iyo hadda qolooyinkii carabta ah ay la daaladhacayaan dhibaatooyinka iyo burburka Iiraaniyiintu ay soo gaarsiiyeen ayadoo oo Mareykanka maciin biday balse Mareykanka uusan ilaa iyo hadda uusan waxba u qabanin oo asagiiba uu baryootamahay waliba reer Yurub oo dhan Ingiriiska sidoo kale ku dar baryootamahay Imaaraadka waxay xudun u noqotay weeraro iyo mawjado isdaba joog ah Imaaraadka ayaana ugu daran hadda markii laga yimaado dhanka iyo Israa'iil Imaaraadka macnaha ay sheegay hadii ay weerar waxay ballan ku qaadeen weerar qaadi doonaan balse hadii ay weerar qaadaan hubabkan macnaha ay sheegay gantaalahan uu Mareykanka siiyay iyo waliba xarumaha macnaha ay sheegay Mareykanka saldhigyada uu ku leeyahay dukumta laga dhigay hadii laga weerar Iiraan aba ay macnaha ay sheegay weerar qaadaan qolooyinkan Imaaraadka ah weerar qaadaan Iiraan ku qaadaan waxa fududaanayso daaraha dhaadheer Burj Khalifa iyo waliba daaraha dhaadheer Imaaraadku caanka ku ahaa reer galbeedka oo dhan ay u dalxiisayeen in uu dhulka la simo Iiraan ayaa u fududaanaysa Iiraaniyiinta inay dhulka la siman maadaama weerar iska caabin ah ay soo qaadeen marka arrintan ayaa sidoo kale ilaa iyo hadda laga warsugayaa Imaaraadka weerarka ay qaadi doonaan nooca uu noqon doono ayada oo la iska ogyahay in carabihii oo dhan ay qaxeen macnaha ay qax ku jiraan saacadahan hadda aan kula hadlahay xitaa xarumihii shidaalka laga soo saarahay la xiray marinadii xiran yihiin marinada ayaga warkooda iska badaa xataa soo saaristii shidaalka ayaa istaagtay iska badaa wax kale dhinaca kale Putin wuxuu sidoo kale telefoon u diray una tacsiyeeyay madaxweynaha Imaaraadka Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ayuu sidoo kale tacsi u diray burburka soo gaaray qolooyinkan Iiraaniyiintu ay ku beegsanayaan Imaaraadka Carabta sida aan ognahay qolooyinkan Ruushka ama Putin waa u laba wajiileynaya munaafiqnimo ayaa bilaabatay durbadiyo reer galbeedku waxay u muuqdaan inay isku dhinac marayaan kaliya hadda Imaaraadka waxa u soo hartay ishay qolooyinkan Iiraaniyiintu inkastoo macnaha ay sheegay isku boorqaris in ay tahay tacsiyeyntan sidoo kale hab siyaasadaysan markii loo fiiriyo iyo diblomaasi ahaan macnaha waa laga adkaaday weeye waa ku tacsiyeenahay sababtoo ah xataa Iiraaniyiinta uma uusan tacsiyeen Putin markii tacsidan uu u diray Hebel Al Nahyan madaxweynaha Imaaraadka ayaa waxa lagu tilmaamayaa in ay tahay macnaha ku digasho iyo in qaab siyaasadaysan ama diblomaasiyadaysan uu u burburinayo ama fariimahaasi ay ka dhigan yihiin waa laga adkaaday oo uu ula jeedo qolooyinkan Imaaraadka ah Imaaraadka Carabta hadii weerar qaado ama wadankeeda weerar laga qaado iska caabin ah oo ka baxsan saldhigyada Mareykanka ee uu ku leeyahay bariga dhexe weeraradii ay Iiraan ay ku qaadahayeen sidoo kale Iiraan ayadana macnaha ay sheegay aad ay Mareykanka u burburinaya duqeymo ayaa ka socdo iyo burbur aad u baan ayaa ka socdo ayada laftirkeeda maadaama macnaha ay sheegay Mareykan iyo qolooyinkan Israel ay iskugu tageen oo de macnaha la sarkal gareeyay gabigeeda laakiin waxa soo dhan iskaga filan yihiin ayaa macnaha muuqato maadaama Iiraaniyiintu ay isticmaalayaan hub ilaa iyo dhulka hoostiisa dhowr kiiloomitir burburinahay wixii warar ah inta aan dib iskaga soo noqon doono nagu soo kordhay sidoo kale waa idin soo gudbin doonaa muuqaalka si share galay channelka meel dheer gaarsiiyo nagu soo biiro subscribe noo saar waana mahadsantiin